أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسا سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaas subscribe saar goobelka furda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada jumca ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi waxa gabi ahaanba xalay fashil kusoo dhamaaday shirki u dhaxeeyay Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina Roble ayaa go'aan gaari waayay waxa uu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakur warsame in muddo ah waxa uu xayirnaynay Roble oo message u diraya saaxiibkiis farmaajo maxaan sameeyaa maxaa yeela waa nasiib darro shirkiina sida ay ku fashilmay waxa fashil ku soo dhamaaday shir u dhaxeeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble iyo golaha midowga musharaxiinta mucaaradka kaas oo xalay ka furmay hoteelka dekale ee magaalada muqdisho oo ku dhex yaalla gudaha garoonka diyaaradaha aadan cade arinta ugu weyn ee la isku fahmi waayay ayaa ah in musharaxiinta laga qayb geliyo wada hadallada ku saabsan doorashada dalka ee u dhaxeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedada taas oo roble uu diiday gabi ahaanba cabdiraxmaan cabdi shakur warsame oo ku hadlayay magaca midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble uu awoodi waayay inuu go'aan gaaro isla markaasina uu mar kasta la tashanayay xubno uusan magacaabin oo shirka ka baxsan isla markaasina telefoonka messengerka uu ku mashquulsanaa roble caawa oo dhan fariimo ayaa loo soo dirayay shirkii caawana waxaa fashiliyay dadka fariimahaasi soo dirayay ayuu yiri cabdiraxmaan cabdi shakur warsame taas oo ah in farmaajo uu mar walba dhahayay farmaajo maxaan sameeyaa farmaajo saas ayay leeyihiin maya ka diid haa yeel saas samey marka nin awood aan lahayn ayaa nala fadhiista ayuu yiri cabdiraxmaan ayaa yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ku eedeeyay inuu garan waayay sidii uu u isticmaali lahaa awoodda uu dastuuriga siiyey sida uu hadalku dhigay dastuurka haddii la fiiriyo ra'iisul wasaaraha waxa uu leeyahay awood gooni ah uusan soo faragashan karin madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada hase ahaatee wax waliba oo xaq u leeyahay waa uu ka cabsanayaa waxa uuna la tashanayaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada ee farmaajo dhinaca kale shir jaraa'id oo wasiirka amniga xasan xundubey uu qabtay kadib fadhigii labaad ee dhinaca ee lagu kala tagay ayaa sheegay in wadahadalladii musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta ay qaataan wakhti dheer 7 saacadood ah balse aan lagu guulaysan in wax natiijo ahay ka soo baxaan maadaama mucaaradku dalbadeen in laga qayb geliyo shirka golaha wadatashiga ee dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir taasina gebi ahaanba uu diiday ra'iisul wasaaraha wakhtigiisa dhammaaday wasiir xundube ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan hore u dhicin oo go'aan ahaan aysan xukuumadda lahayn arrintaasina aysan mas-uuliyad ka ahayn xukuumadda ee uu yahay mid u yaala dowlad goboleedyada dalka iyo filla soomaaliya xundube ayaa sheegay in wadahadallada mucaaradka iyo xukuumadda xilgaarsiinta aysan macnaheedu ahayn inuu xirmay ee ay sii wadayaan si wareegyada kale xal looga gaaro dadaalada uu hogaaminayo roble ayuu yiri wasiirka amniga dhinaca kale dagaal culus oo ka dhacay duleedka kismaayo iyo faahfaahin ka soo bixaysa dagaal oo geystay khasaaro kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay waddada xiriirisa magaalada kismaayo iyo deegaanka cabdalla biroole waxaana uu dhex maray ciidamada daraawiishta jubbaland iyo ururka al-shabaab dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada jubbaland oo howlgallo amni xaqiijin ahay ka waday waddada u dhexaysa deegaanka cabdalla biroole iyo magaalada kismaayo ay weerar kala kulmeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo laysku adeegsaday hubka noocyada si kala duwan dadka deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac isla markaasina uu jiro khasaaro ka dhashay sidoo kale ciidamada jubbaland ayaa muddo saacado ahay joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka al-shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarka ayaa warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera al-shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen 3 askari oo ka tirsan ciidamada jubbaland ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland ayaa waxa ay inta badan howlgallo miino baaris ay ka fuliyaan waddada u dhexaysa deegaanada cabdalla biroole iyo magaalada kismaayo hase yeeshee mararka qaar ay weeraro kala kulmaan ururka argagixisada al-shabaab fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya shirkii xalay musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaare roble ayaa warbixin culus laga helay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa markii 3aad xal ku shiray xog aan helna ayaa xaqiijinaya in midowga musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka ay cadaadis ku saareen roble in uu qaato mas-uuliyadda xilliga kala guurka ahi si dalka ay ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahay farmaajana uu noqdo musharax la mid ahay madaxda xilka u tartamaya oo kale islamarkaasina si toosa ugu dhawaaqay inuu musharax yahay laakiin uu filla soomaaliya iska dhex fadhin si nin sharci halkaasi ku joogo si kastaba ha ahaatee roble ayaa waxaa la yidhi waa inaad waddaa
arrimaha doorashooyinka oo aad adiga horbooda maadaama xilgaarsiin aad tahay farmaajana uusan noqon karin xilgaarsiin isla markaasina uu noqdaa nin isku soo sharaxayo jagada madaxtinimada si kastaba ha ahaatee Roble go'aamadaasi loo jeediyay ma aqbali doonaa in uu dalka asiga hoggaamiyo laakiin farmaajo uu asiga ka amar qaato beesha caalamka iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa cadaadis aad u xoogan saaraysa Roble oo horeyba loo keensaday in uu arrimahani dhaxtaal ku ahaado oo keliya laakiin amarka uu ka soo baxayo Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya magdhow ma siin doontaa gaashaanle maxamed mooshin ee dembiga lagu waayey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 42 maalin kadib oo baaritaan ku socday waxay sii daysay taliyaha booliiska saldhigga waaberi maxamed cabduqaadir nuur mooshin iyo laba askari kale kadib markii ay caddaatay inay wax lug ahay ku lahayn dhacdadii lagu dilay guddoomiyaha degmada hodan ee gobolka banaadir cabdi xakiim dhagajuun maxamed cabduqaadir nuur mooshin oo ka mid ahaa taliyaasha ugu firfircoon saraakiisha da'da yar ee gobolka banaadir ka howlgala habeen iyo maalin u taagnaa gudashada waajibaadkiisa qaranka ka saaran ayaa weli u taagan inuu sii wado shaqadii uu qaranka u hayay hase yeeshee bulshada iyo dhammaan saraakiisha kale ee ay shaqo wadaagta yihiin ayaa qaba in xaq u leeyahay inuu migdhow helo maadaama uu ku dhowaad 2 bil u xirnaa arrin uusan wax lug ahay ku lahayn marka qof shaki loo xiro kadibna xurriyaddiisa looga qaado in la baaro lugta oo ku lahaa fal dhacay kadibna lagu waayo wax dembi ah waxaa adduunyada dhan caadi ka ah in la siiyo migdhow u dhigmata xadgudubkii loo geystay si ugu yaraan uu uga sabro qaladkii loogu geystay magaca dowladnimada saraakiil iyo booliis ka tirsan oo la hadla warbaahinta qaar ayaa ku doodaya in wax laga xumaado tahay in dowladdu aysan lahayn dhiirigelin oo keliya ay diiradda saarto cabsigelinta iyo xarig waxayna walaac ka muujiyeen in arrintani ay hoos u dhigi karto damacii dhalinyaro badan ay ka lahaayeen in dhiigooda u bixiyaan difaaca nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed su'aashu waxay tahay si loogu baaqsado in dhalinyaradu ay khatar u arkaan kasiimid ahaanshaha ciidanka dowladdu magdhow ma siin doonta gaanshaanle maxamed cabdiqaadir nuur mooshin dhinaca kale dalladda waxbarashada oo diiday amarkii xirista iskuullada iyo dowladda federaalka soomaaliya oo jawaab bixisay dalladda waxbarashada ayaa qoraal ay soo saartay waxay dowladda soomaaliya ugu dalbatay in dib u eegis lagu sameeyo go'aankii xukuumadda xilgaarsiinta ka soo baxay 2 bishaani kaas oo muddo 2 toddobaad ahi lagu fasaxay goobaha waxbarashada sababa la xiriira faafidda cudurka caabuqa 19 wax yar kadib markii ay soo baxday warqadda dalladaas qoraal kale oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa mar kale loogu codsaday dalladaha waxbarashada jaamacadaha iyo iskuullada inay dhaqan geliyaan go'aanada xukuumadda dalladda ayaa ku dooday in markii dib loo eego casharadii ay bahda waxbarashada ka baratay go'aanadii sidaan oo kale aheyd hadda ka hor xukuumadda u soo rogtay aysan u saamixin inay kan cusub u hoggaamsamaan iyagoo soo bandhigay dhowr qodob oo dib u dhac ah go'aanada cusub waxaa ka dhalanaya in ay dugsiyada burburaan adeegyada waxbarashaduna meesha ka baxaan in ay adkaato sidii loogu furi lahaa dugsiyada in qoysas badan oo ku tiirsan dakhli ka soo gala waxbarashada ay burburaan dhaqaale xumo awgeed in uu saameyn ku yeesho natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedkani 2020-2021 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dalladda sidoo kale dalladdu waxay ku dooday in la beegsaday waxbarashada oo keliya laakiin ay dalka si caadi ahay u yimaadaan dulimaadyada caalamiga ahi kuwa qaadka sidoo kalena aysan waxba iska bedelin suuqyada iyo gaadiidka dadweynaha dhanka kale wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare oo qoraal soo saartay wax yar uun kadib qoraalka dalladan ayaa goobaha waxbarashada dalka ka codsatay in la dhaqan geliyo go'aankii xukuumadda ay ku soo rogtay furnaashaha goobaha waxbarashada calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid